madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudan muuse bihi cad waxa uu maalintii shalay ahayd iskushaandhee ku sameeyey golihiisa wasiirada iyadoo laga dareemayay wajiyo cusub oo siyaasadeed haddaba sidee buu arkaan shacabka ku dhaqan magaalada hargeysa muuse shalay toole wuxuu iskushaandhee ku sameeyey golihiisa wasiirada haddii aan tusaale u soo qaato labada wasiir ee sacad cali shire iyo wasiirka faratoon wasiirka faratoon markii hore ahaa wasiirka waxbarashada iyo sayniska oo uu ka dhigay wasiirka arrimaha dibadda halka uu sacad cali shire ahaa wasiirka arrimaha dibadda uu ka dhigay wasiirka maalgashiga maaliyadda caalamiga waxaan odhan karaa muuse uu ku fashilmay siyaasadda arrimaha gudaha arrimaha dibadda aan idhaahdo maadaama uu faratoon u dhiwaayo marka la eego sacad cali shire iyo faratoon labada nin waxa weeye nin dee waxa weeye arrimo dabadeed oo ku fiican oo khibrad iyo aqoon iyo waayo aragnimo uu la sacad cali shire ku fiican laakiin maanta waxaan odhan karaa muuse uu ku fashilmay siyaasadda arrimaha dabadda waayo dalku dowladihiisa ugu fiican waxa weeye siyaasadda waa maaliyadda iyo arrimaha dabadda iyo arrimaha gudaha markaas waxaan odhan karaa muuse bixi uu ku fashilmay siyaasadda arrimaha dabadda halka maaliyadda uu sacad cali shire ku dheedo aanu ku fiicno sacad cali shire uu yahay nin agtifa oo ku fiican siyaasadda arrimaha dabadda iyo arrimaha khaarijka runtii waxaan odhan karaa madaxweyne muuse bixi intuu dalka taladiisa hayay isbeddel muuqda oo la taaban karo oo la yidhaahdo maanta isbeddelkaas ayuu muuse qabtay ma jirto oo aan maanta caddayn wax weeye u haysa oo aan ahayn inuu muuse ka dhammaan waayey madaxtooyada iyo wax weeye uu ku wareegay wax weeye intaa madaxtooyada wax weeye aqalkaa usoo dhaaf waayey taladiisu ay u bixi weyday gobollada soomaaliland ay gaari weyday oo ay hargeysa dhaaf weyday wasaaradda khaarijiga waxaa lagu tilmaamaya inay fadhi tahdo aanay waxba soo haynin oo imika tusaale ahaan dalka etoobiya intaarkan weli xidhiidhkeen ma cadda carabta oo aynu xidhiidho badan la samaynay ilaa imika inama ictiraafsana marka halkaa dubudhac badan baa ku yimi dee markaa fartuunna dee waa cusub yahay waana nin waaya araga waynu eegi doonay deeta waxaynu ka sheegna marka way wixii laga sheega wayde waa in la sugo weeye horta madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland intii uu xilka qabtay waxyaabo badan uga dhaceen laakiin xaggii maamulka dalka iyo lacagihii laiskala baxayay iyo baabuurta lagu xarigunay wixii uu mamnuucay waxaan malaynayaa inay xagga dhaqaalaha marka uu soo bandhigay sanadka cusub u buuxsamo ayaan taas sugaynaa laakiin haddaan ka hadlay isbeddelkii shalay isbeddelka shalay waan soo dhaweynaa maadaama wasiirkii arrimaha dibadda u magacaabay nin darafyada ka soo jeeda xaggaasi ayuu wax ka bedelay taasina waa guul weeyaan xagga dhaqaalahana waxaan rajaynayaa inuu meel weyn ka gaadho iyo xagga tacliinta oo ninkan la magacaabayaa nin brofesora oo dugsiyada sare madax ka ahaa waxaan u arkaa isbeddelka madaxweynuhu sameeyey inaan wax weyn soo kordhinayn waayo waxa weeye waxa la yihi soomaalidu ninkii kala quusato adhiga kala quusatay geelo dirtaa ninkan sacad cali shire oo ku fashilmay siyaasaddii arrimaha dabadda ku fashilmay anugu sacad cali shire aad baan isku naqaanaa howlano wayna kala galeen waan ogahay arrimaha dabadda uu ku fashilmay waxaa laga soo qaday arrimaha dabadda maaliyadda baa loo dhiibay marka waxaan u arkaa inaan wax weyn soo kordhinayn dowladda muuse bixi haddaan eegno iyada waxa ku amaa meesha qure ee sanadka isha lagu hayay ka fiican waxay ahayd waxbarashada waxbarashadii oo arday soo saartay waxaanu dee dalka dabadii soo dirtay arday meesha qure laislaa halkaasay ku wacantay halkaasi ahayd faratoonna uu ku wacnaa arrimaha haddaan runtii eegno waxbarashada uu ku wacnaa arday fiican ardaydan si cadaalad ugu qeybiyay sanadka scholarshipkii oo ugu diray jaamacada ugu diray marka waxaan odhan karnaa iskubeddelka madaxweynaha haddaan horta istul taago marka hore waxaanu soo kordhinayo mid macno weyn u samaynayana ma aha runtii waa isbeddelo in badan la sugayay sababtoo ah waxa aada u sababay anugu odhan karaa in arrimihii dibaddu ay soomaaliland hoosu dhac ku timid ood ka dareemi kartid safar la-aanta madaxweynaha isbeddelka ka socda waddamada jaarkeena sida etoobiya oo kale isbeddelkii ku yimid carabta laftooda oo weli aad moodid in ay gaabsi ku yahay runtii waxaan odhan karaa in bal aanu tijaabinno qof cusub aad bay u fiican tahay faratoon de in walaan taariikhdiisa anugu aanan haynin bal laakiin isagana waynu eegi doonaa inuu sacad cali shire yaro dhaamo iyo in kale ta kale inuu sacad cali shire maaliyadda u dhiibaa aniga raygeyga ma ahayn waayo maaliyadda lafteeda waxay ahayd inuu weji cusub keeno ayay ahayd maadaama sacad cali shire laftiisu uu ku fashilmay arrimihii dibadda inuu maaliyaddana bal siduu ku noqday isaga laftiisa haddana dib baynu eegi doonaa laakiin uu weji cusub keenaaban aada u jeclaa waayo arrimaha dibadda soomaaliland waxaad moodaa hawsu dhac fara badan inuu ku yimid intuu madaxweyne muuse biixi joogay sanadkaasoo aad moodid in etoobiyana
أد سامين علوس هاي كوي على تي سومن لان ما دام الجرفية دي كفتنا دي هاي أرجس واحد قصة هذا. إسكوشان دين تي شلي مدحونا سومن لان وسميي كل يرنتي واحد إسكوشان دين أد يا أد لولا رياقي إسكوشان دين وقت جاي دي يوقت يكون مناسب كها ومدحونو صوص هاري. وحن أد يا أد بوجادين يا een oo sir faratoon oo laga dhigay wasiirka arrimaha dibadda kullay shakhsiyan waqtigii wasaaradda waxbarashada waxay ahayd waqtigii ay wasaaradda waxbarashada ee waxa weeye Soomaaliland 28 kii sano ee ay jirtay waqtigii ugu fiicnaa iyo waxa weeyaan qaabkii ugu fiicnaa waqtigii loo maamulay Saheeb Shafeec Maxamed Star TV Hargeysa.